موضوع عن كهلاينا هو موضوع حلبانك وكهلاي واي مالمهان وحا قاعد وبطي قفا لقبي قفا دنتي قفا فاس لقود لي قفا دحضة اللوغة لي قفا توري لقود لي مركا وحان وحان سدهان هو مشروع دبعا قراء اي سوق قادت انجي او ويسا كشاقينا اسدها دادكي سومالي دا وحا اللوغة شاقينا يا مشروع اي دبعا قراء كو سوق قادتي وحان هدايس مشروع هاين هو مصيبة رباني هو dadkuna ma ogtahay waxa la yiraahdaa qoom ilaahay ma fidnaa ilaa ay gacmahooda fidnada ayaga ay kula imaadaan maalin kasta waxba soo bax shabaab daacish ciyaal weero ma garanaysa haddana mashruucan kala yimid oo maalin kasta la leeyahay hebela ma taqaana faasil ugu dilay hebela saas la yeelay marka waxaan is leeyahay ama waa mashruuc oo qolaa mashruuc nagu soo qaadatay ama waxaan is leeyahay daraagiskii abatay oo magaaladii waxa ku batay daraagiski marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno xogta aan helayna waxa waa dad badan oo dhintay oo siyaabo kala duwan loo dilay ayaa firinjeerka ku jira mayidka naftiisa firinjeerka markuu ku jira waa inqaaban yahay oo qof inqaaban wa dadkuna in la inqaaba ma ah sababtoo ah dareenka qofka markuu dhinto waxa waaye in la aasa waa wax waajib ah oo qabriga la geeyo marka inuu qofka firinjeer iskaga jiro la yiraahdo ma taqaanaa ii sheeg firijkaas uu ku jiraya dadkii haddee soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay xoogaa cadaaladda isku kalsooneen laamaha cadaaladda waxaan leenahay war masiibadan soo baxday waa ku filannahay baaritaan ha lagu sameeyo dadkan firinjeerada ku jira ee bisha iyo dheeraadka firinjeerada ku jirana waxaan leenahay ha la aaso oo ilaahay ha laga baqo dadkii dhibaatada geystayna cadaaladda ha la marsiiyo annagu dad islaam aanahay ilaahay qur-aanu noo soo dejiyey qofkii qof dila qur-aanka ilaahay wuxuu ka qabay iyo sunnada nabiga waa ognahaye taas aan ku qaadno markaasaan waxaan helaynaa gargaarka ilaahay ee garab istaag iyo amni iyo istiqlaal markaasaan helaynaa marka anaga waxaan qabaa waxaana way ka weyn tahay dhibaato dhacda dhib maalin kastaba lasoo sheegaya ee laleeya waxaana xagga ka dhacay waxaana xagga ka dhacay waa mashruuc baaritaan dhabba ha lagu sameeyo waa masiibo aan ilaahay u toobadkeenna dadka finjeerada ku jiraan cadaalad waa inay helaan dadkooda la dhibaateeyey waa inay cadaalad helaan cadaalad waa inay helaan sababtoo ah shacabka soomaaliyeed marxalad waxaa jirta toritorow ay u raadsan jireen cadaalad ma toritorowdiyaa lagu jiraa marka laguma jiraayo toritorow dowlad ay leeyihiin dadkan shacabka soomaaliyeed dowladdooda waa inay ku kalsoonaadaan laamaha amnigana waa inay mataqaana waxaan oo dabagal dhabay ku sameeyaan dadkii mataqaana ii sheeg mashaakilkan ka dambeeya waxay doonaan maha ahaadaane ayaguna waa inay cadaaladda maraan si aan amni iyo horumar aan u helno weliba arrinkaas waxaan leeyahay lama cadaalad aada ugu dadaala aad ha looga dadaalo ilaahayna ha laga baqo qof kastaba waa dhimanayaa waddankana waa laga tegayaa qof kastaba karfan yariis ay qaadanaysaa wallaahi camalkaada iyo waxaad adduunyada ku soo samaysay unbaa ku horyaallo kitaabaan ku dhaarannay shacabka soomaaliyeed meel ka soo joogaana waa noo siman yihiin annaga xilliyada qaar waxaa igu soo dhacda waxaan is leeyahay waxaanu haataa siyaasada ka dambayso maanta waxaa la yidhi ninkii waa dhaweed la dilay ka shaqaynay aviationka miyaa lagu yidhi ayaa meydkiisa waxaa loo qaadaa la yidhi Hargeysa caasimaddii soomaaliya uu jooga maxaa loogu duugi waayay haddii haataa eheladiisa ay wax tabanayaan maxaa loo baari waayay maxaa Hargeysa looga qaadayaa waxaasoo dhanna waxay ka turjumaysaa dadkii la isku sii dirayaa shacabkii la sii kala fogeynayaa haataa waxaa ku jira mataqaanaa ii sheeg gacmo shisheeyaa ku jira oo ka shaqaynaya inay dadkii soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan waana ka xunahay waana ka tacsiyeynaynaa raallina kama nihin qof soomaaliyeed in la dhibaateeyo meel ka soo joogo laakiin waxaan aada u adkaynayaa laamaha cadaaladda inay u shaqeeyaan shacabka soomaaliyeed meel ka soo joogaan waa isku mid dadka marka intaasaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo mashruuc wax badan uu noqon karaa waad ogtahay hadda dowlad daris aan hayaa baddeena kusoo xadgudubtay sirdoonkooda halkan si xoog badan ugu shaqeeya shacabka qaar ka mid ah qaar siyaasiina oo mataqaana ishag baasaboorradooda ayagoo diblomaasiyiina wata ayagoo caada wata waddanka markuu burburay sidiisaba xaalad qaleen oo iska noqday cid kastaa usoo shaqo tagtay waxaa nasiib darro weyn ah nin weyn oo mataqaana ama ganacsi ahaada ama siyaasad ha ku jira ama wuxuu doonaa ha sheegtee waddankiisi jaajuusahay ee waddan kale xogtiisa u gudbinaa.
وجيران وبلنتا وهذا عذا وحلوقي هوا ريبوت ك برنامج هذا يارك أنجوجنا ضادي يسمارك كذا عن برنامج كبرك أسوي جوكتي سفارة أصحابنا كوي الحكت وهي هيا وحي ماشاء كذا يا وشيء يا وشيء جا ماشاء وليس لحجوجا ذكر سو مال الحليل قار مركز مال فيروس يقولون ودنيين أنا لين عكر مركز كفيروس إنه وحاس لا ده وح ودنيين ودن كام جوجا صابتو هذا ودنيين جوجي لهن ودن كان صابن صنم ما ببر بصرع لهن من مرك إنجليز كريم بود جراي إميت تلياني كريم بود جراي إميت أتصابر بود جراي هدي الله نقول دارك يا أشق هنا مرك وحنا كولا مشروع ما دام ودنا كانوا دن لجلي دول نيم دي سنة هذا أهنا قاضي هذا بدن أيام لين هاي كوا بدن وح ما جرت أو ما قصوا ما لسه جرا أنا ويل جوجا ودنا كوا أسقط ولا أبهان إلا بار هذا ما سنتين شركة بيكو وشركة أوجوين أي بحساد جدا كورنتا الصومالية بيكو وحي كورنتا سيسا أنت بدن كوفرت الصومالية سيدا بنادر جوبلان هيرشابيله iyo koonfur galbeed Soomaaliya beeko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade ee Muqdisho dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada weelka dhiga beeko oo mar walba isticmaalaya